wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa warqad qoraal ah ka soo saartay arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka jubbaland oo bishani lagu wado inay ka dhacdo magaalada kismaayo waxaana lagu yidhi qoraalkaasi ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka soomaaliya sidani wasaaraddu waxay caddaynaysaa in aan la aqoonsan karin natiijada ka soo baxda doorashooyinka baalmarsan qodobada kor ku xusan iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ayaa lagu yidhi warqadda qoraalkaasi wasaaradda ayaa soo bandhigtay saddex qodob oo ay doonayso inay fulaan si doorashadu ay u noqoto mid xor iyo xalaal ah waxaana ka mid ahaa in diiwaanka magacyada odayaasha dhaqanka soo xulaya odayaashaasi ayaa noqon doono kuwo rasmiga ah waafaqsanaan kuwa ka diiwaangashan wasaaradda iyo in diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynenimada loo sameeyo guddi laga xulay baarlamaanka iman doona iyo sidoo kale in doorashada ay u dhacdo qaab xor iyo xalaal ah sidaasi ayaa qoraalkaasi lagu sheegay warkani ayaa soo baxay maalin kadib markii wafdi ka socda urur goboleedka igad uu ku laabtay kismaayo war uu soo saaray oo lagu sheegay in ay laga maarmaan tahay inay kismaayo ay ka dhacdo doorasho daafuran ururo ay leeyihiin siyaasiyiin shaaciyey inay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxtinimo ee jubbaland oo isbedeldoon ah ayaa shalay ku dhawaaqay guddi doorasho oo aan ahayn kan maamulka jubbaland ee horo dhisnaayeen musharaxiinta ayaa sheegay in kalsoonidii ay kala laabteen guddida hadda jirta iyagoo iskood u qabanaya doorasho madaxtinimo guddoomiyaha guddida doorashooyinka jubbaland xamse cabdi ayaa dhowaan sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha ay u soo gudbiyeen min saddex xubnood oo musharaxiin ah xildhibaanada kuwaasi oo lagu sii dhex xuli doono qofka noqonaya xildhibaanka tanina waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ay ka biyadiidsan yihiin musharaxiinta isbedeldoonka ahi xamse wowo wararkii star hargeysa